بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسر دوادا ورك تيفيغا كالسن وسيطو ساهدين كغايمان يا استوديه نمغالا لندن ورك النواح وديارة وذي لسعود سينا يوانيقو عبد الفتاح علي شروة قد بدا وررك ان اقدور كرون وحاكم داه ففاهن ديرات هيا كسو بحي قرح كدعي مغالا بوساسو guddiga gurmadka abaaraha qaranka ayaa sheegay in ay lacag ku wareejiyeen maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay bilowday olole lagu daweynayo xoolaha xanuunsan ee ku sugan deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamka ee TV-ga kalsan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu door karoon ciidamada waddanka Britain ayaa heegan buuxa la geliyay kadib qarixii ka dhacay maalin ka hor magaalada Manchester, ka oo ay ku dhinteen in ka badan 22 ruux, halka kontumeyan ay ku dhaawacmeen. Doonni ay la socdeen dad muhaajiriin ayaa waxa ay ku degtay xeebaha militeriyaanka ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Liibiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan daawadayaal. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, ka oo ay ku dhinteen in ka badan 5 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 6 ruux, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay checkpoint ciidanku ay deganaayeen meesha la yiraahdo Tawfiq iyo meesha la yiraahdo iyo yahuda fom dhexdooda ee iskuiskii ahaa. Halkaa waxaa ku dhintay 4 qof, 3 qof oo shacab ah iyo nin askariya iyo ninkii isqarxiyay 5 meedkooda. Weliba waxa weeye 1 qof oo shacabi wax ku dhintay isbitaalka, 2 shacab iyo nin askariya iyo ninkii isqarxiyay, 4taasaa meeshii ku dhibatay. Dhaawacyada dadku ay bannaanada ula xarareen maahane wax dhaawaca oo rasmi ah oo meesha la geeyeen. Markii ugu horreysay 5 bay ahayn, 4 shacab ah iyo nin askari ah. 5tii qofna waxa weeye waxaa dhintay nin shacabki kamida. Isugeyn marka la yiraahdo dhimashadu afar sheegay in ay ka hortageen, taasina ay sabab u ahayd in uu yaraado khasaaraha qaraxani uu geystay. Guddiga gurmadka abaaraha qaran ayaa waxa ay sheegeen in ay lacag deeq ah ku wareejiyeen maamul goboleedyada dalka ka jira, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdicasiis Cali Kuleet. Munaasibad loo dhigay arday 150 ruux oo ka qalin jibisay jaamacadda ku taalla magaalada Garoowe ee la yiraahdo PSU, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu eegayo wariyaheena Cabdifitaax Cabdullaahi. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay bilowday olole ay ku daweynayso xoolaha xanuunsan ee ku sugan deegaanada Puntland, sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi Garoowe naga soo diray wariyaheena Subeyr Habiil Saciid.